بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. walaalahayga qaaliga ku xiran janaalkeena quruxda marjanal soo dhawaada walaalayaal gacmo furan ee niyad saafi ah. insha Allah maanta waxaan noo wadaa alaab fudud oo ciida ka hor aad jirkaaga ku dhalaalsanayso insha Allah iyo ciida kadibba. alaabtan waa alaab wajiga iyo dhammaan korka la marinayo. run ahaantii haddaad wajiga meel u raadin lahayd oo korkana meel u raadin lahayd, alaabtan waa alaab fudud oo hal mar aad qasanayso wajiga iyo korkana aad ku cadeysanayso si midabkaagii uu u noqdo hal midab oo isku nooc ah insha Allah, oo u noqoto hal kalar oo cadaan badan oo qurux badan. walaalayga qaaliga waa mahadsantihiin, soo dhawaada. intaan u guda galin fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe-ka noo saar, gambalaalkan on ka dhigo si uu kuu soo gaaro video walba cusub insha Allah. haddaa horey noola joogto waa mahadsan tahay. asxaabta cusub soo dhawaada idinkane insha Allah. ciidaa soo dhaw asxaabteeda qaaliga, ciid mubaarak. marka hore ramadaanka waxaa lagu jiraa 10kiisii dambe, khayrkiisii fadligiisa allahna waafajiyo, laylatul qadrigana allahna la kulmiyo insha Allah. ramadaanka ducada waqtiyada la ajiibo ayay ka mid tahay, in la iska duceysto mar walba way fiican tahay insha Allah. asxaabteeda ii soo duceeyay idinkane waa mahadsantihiin dhammaan. waxaad tihiin dad aan ku faan ayaa tihiin. run ahaantii Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow la-aantiin waxba ma ahaadeen. adinka ayaan wax idinku ahay, adinka ayaa taageeray, adinka ayaa iyiri hore u soco, adinka ayaa iyiri keep goobin. waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, qalbiga ayaa diiga taaliin insha Allah. maanta saan hore usoo sheegay waxaan idin wadaa alaab fudud oo korka ku cadeysanayso wajigana aad marsanayso si uu kalarkaagii hal mid u noqdo. run ahaantii ciida iyo waqti walba la joogo dadka bini'aadanka waxay u baahan yihiin, khaasatan dumarka waxay u baahan yihiin isdayactir waqti kastay tahaba, khaasatan waqtiyaasha munaasabaadka ama waqtiyaasha farxadda ama waqtiyaasha aroosada. waa inay isqurxiyaan gabdhaha mar walba ayadoo isqurxinayaan, haddana markaas waa marar gooni ah oo qof walba ay qasab ay ku tahay. qof walba qasab kuma aha, laakiin dumarka way u wanaagsan tahay. balse aan u gudagalo walaalahayga qaaliga, maxaad u baahan tahay? run ahaantii aniga waxyaalo ay gabdhaha awoodi karin ama ay kasoo bixi karin ma idin keena badanaa, sababtoo ah waxaan jeclahay gabar walba oo Soomaaliyeed oo idaawato inay iga faa'iideysato. gabar walba oo idaawato inay iga faa'iideysato ee wax ay heli karto ay noqdaan. taas ayaan jeclahay walaalahayga qaaliga ah insha Allah. marka hore waxaa u baahan tahay kofee. waxaan filayaa qof walba inuu fahmi karo, gurigiisana uu ka heli karo. marka ugu horeysa waxaa soo qaadanaysaa baaquli ayaad soo qaadanaysaa iyo qaando, then waxaa soo qaadanaysaa kofee. hal qaando oo kofee ayaa ku shubanaysaa. kofeega faa'iidadiisa ma aha wax la koobi karo. kofeega wuxuu leeyahay cadeyn ayuu leeyahay, jirka wuu cadeeyaa, wajigana aad ay ugu fiican yahay, sidoo kale jirka wuu fiican yahay. meelaha madmadowga wuu kaaga saarayaa. faa'iidadiisa run ahaantii wax la koobi kara ma aha. marka waxaa soo qaadanaysaa hal qaando oo kofee ayaad ku shubaysaa. kofee qalalan ama budo ayaa waxaa ku shubaysaa saxan ama baaqul ayaad ku shubanaysaa. markaad ku shubato waxaa soo qaadanaysaa biyo caadi ah. biyaha kasi yar ayaa ku shubaysaa. biyaha inay kaaga bataan looma baahno. biyaha walaalayga qaaliga waxaa ku shubaysaa in yar ayaa ku shubaysaa. waa walaaqaysaa kofeega si fiican. marka u walaaqdo haddaad dareento inuu kugu yaryahay biyaha wax yar ayaa ku shubaysaa. ha isaga badinin biyaha, sababtoo ah wax qoyaan ayaa gadaal ka soo socdo oo waxyaalo kaloo jileec ayaa lagu dari rabaa. marka biyaha ka badinin. biyaha qiyaasta kofeega ku ekeey. kofeega xoog wax yar inuu ku adkaadaa fiican, biyo inuu ka ahaado ma fiicno. marka si fiican ayaa walaaqaysaa, waa isdhexgelinaysaa ilaa muddo 2 daqiiqo camal. adi waa isku walaaqaysaa kofeega iyo biyaha. waxaa la rabaa si fiican inay isku dhexgalaan oo wax kuuskuus iyo waxaas uu ka muuqanin, sababtoo waxaa la rabaa wajiga in la mariyo, jirkana la mariyo. qofka wax markuu marsanayo waxaa fiican wax uu ku raaxaysanayo oo jirkiisa naacim uu ku dareemayo ama sabibax uu ku dareemayo inuu marsado insha Allah. marka intaas isku darto oo isdhexgalaan oo hal shay oo kale ay noqdaan, waxaa kale u baahan tahay huruud. waxaa ku dareysaa hal qaando oo huruud ah. huruudda runtii wajiga faa'iido iyo jirka ay u leedahay lagama hadli karo. huruudda cuntada waa lagu isticmaalaa oo waa la cunaa, wax dhib keenaya ma aha. sidoo kale korka waa la marsan karaa. huruudda meelaha jaqilaha oo kale ama wajiga nabra madmadow hadday kaaga tagtay ama nabraha wajiga, huruudda nabraha wajiga wax ku gaara ma leh. gabar yahay haddaa isaga caalweysay ama isaga talaweysay nabraha wajiga, huruudda isticmaal. huruudda nabraha wajiga waxa kaliya ee u fiican ee looga takhaluso insha Allah. wajiga marso, korkaagana marso. huruuddu aad ayay ku anficaysaa. marka walaalahayga qaaliga ah, huruuddu waxay leedahay cadeyn
cadayn aad u fiican ayay leedahay. Dadka qaar waxay ka cabtaan huruudda markay marsadaan jaalo inay noqdaan. huruudda jaalo inay kugu noqoto looma baahnaba, sababta oo ah marka aad marsato waxaa la rabaa inaad korkaaga intaad ku xoqdo aad wasaqda dhan isaga soo goyso. huruudda jaalo hadday kugu noqoto micnaheedu waxaa waa adigaanba huruudda si fiican u marsanin. huruudda markii sida saxda ah loo marsado jaalo kuguma noqonayso. waxayse jaalo kugu noqonayn waxaa la rabaa wejiga ma la daliigayo, wejiga lama riixriixayo oo uma wanaagsano. laakiin korka waxaa la rabaa inaad ku jajabiso. idinma sheegayo kareem sida loo marsado in markii lagu jabinayo kala jirka waa inaad jirkaaga ku jabisaa wixii wasaqo idil ay kaasoo dhacaan. markaas huruud jaalo kugumaba noqonayso. marka walaalahayga qaaliga ayaa warka idinku badani waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo oo wax walba waxay jiraan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. marka waxaan isku soo darsanay hadda qaando kafee ayaa waxaan ku soo shubanay kasiro biyo dan waxaan ku darsanay qaando huruud marka ku darsato si fiican isku dhac biyo damba laguma daraayo, si fiican isku dhex gali. waan filayaa waxay noqonaysaa wax adag ayay noqonaysaa, laakiin si fiican isku dhex gali. xitaa budo adag ku noqoto isku dhex gali adi si fiican isugu walaaq marka si fiican isugu walaaqdo waxaa ku darsanaysaa yoogar noocyo badan ayaa jiro, nooc allaala nooc haysatid waa isku mid. xitaa yoogar haddaa haysanin caana garoorka caadiga oo Soomaaliya waa isticmaali kartaa. haddaad heli karin yoogar isticmaal. yoogar caana garoor leeyahay, caana garoorkiyo gasac lagu soo shubay leeyahay, caagadan lagu soo shubay. marka yoogara isticmaalaysaa insha Allah. yoogarta waxaa ku darsanaysaa 2 qaando ayaa ku darsanaysaa. qaandada la isticmaalayo waxaa waaye qaandada dhexdhexaad ee cuntada loo isticmaalo. qaando weyn ma aha, qaando zaid u yarna ma aha, waa qaandada dhexdhexaadka ee cuntada loo isticmaalo. taas oo labadeeda oo yoogar ayaa ku darsanaysaa. waxaa isku soo darsanay kafee kisiro biyo ku dartay, 1 qaando huruuda ku dartay iyo 2 qaando yoogar. intaas si fiican isku dhexgali. waxaa la rabaa smooth inay noqdaan, hal shay oo kale inay noqdaan oo la kala dareemin. kalar jaalo ayayna yeelanayaan insha Allah. markay si fiican 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo waxaa la rabaa wax inay dhuuxa iska galaan. markaa si fiican isku dhexgalis walaalahayga qaaliga ah, buraash ama wax ayaa soo qaadanaysaa. gabdhaha aan buraashka heli karin gacantaada soo dhaqo, wejigaagana marka hore biyo caadi ku soo dhaq, saabuun iyo waxaas saga dhaqin wejiga, biyo caadi ku soo dhaq. iskiisa u angago, shukumaan xataa ku angajinin. iskiis markuu kuugu angago alaabtaada soo qaado. hadaa buraash haysatid ku marso, buraash hadaa haysanin gacantaada oo nadiif ku marso. wejiga markaad mariso jirkiya ku soo haray, qoorta ka bilow ilaa jirkaaga lugta mari. jirka waa ku daliigaysaa. markaa mariso jirkaaga hal mar wada mari. markaa wada mariso 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo markuu kuu mirsan yahay uu qaar ka mid ah kuugu angagi qaarna kuu qoyan yahay alaabtii, waxaa sameynaysaa jirka waa ku jijibinaysaa si wasaqda idil banaanka uga imaato. jirka waa ku jijibinaysaa alaabta. markaa ku jijibiso jirkaaga idil ku jijibi. markii laga reebo wejiga as caadi ugu angago ha taabanin. markaad ku jijibiso wasaqdi oo idil ayaa ka soo foqaysa. xitaa huruudda korkaada markaas jaalo kama dhigayso. wax la soo tijaabiyay. marka insha Allah markaa korkaada ku jijibiso wasaqdi oo idil adaaba indhaada ku arki doon wax wasaq ay ka fujiso. waana wax dabiici ah oo dhib ku geysanin. marka wejiga waxaa ku sugaysaa si 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib qabso biyo caadi isaga dhaq, bas tartiib ku angago. isbedel adiga ba arki doon. jirkana waa ku jijibinaysaa. markaa ku jijibiso oo wasaqda dhanka soo foqfoqdo musqusha gal soo qabayso insha Allah. alaabtan isbedel degdeg ayaa ku arki doontaa. isla maalinta koobaad ood marsataba adaa isbedelka arki doono iyo wax wasaq ay ka soo fujiso insha Allah. walaalahayga qaaliga ah alaabtaas isku ogaada. dad badan ayaa u maleeya waxyaalaha aan aniga sheegay inay wax dhib u keenayaan. dad qaar oo commentiga igu soo qorana waa arki walaalahayga qaaliga ah, aniga wax idin keen waxaa waaye wax aan cuni kartid. ilaa idinku dhaariya hadda wax aad cuni karto oo dhuuntaada aan marinayso miyaa korkaaga inaa mariso dhibaato u keenayo? waa maya. wax aad dhuuntaadii gelisay korkaaga walaalahayga qaaliga dhibaato uma keenayo. dad qaar laga yaaba xasaasiyad inay qabaan. insha Allah waxaan rabaa video inaan usoo sameeyo. ma idin ilowsan walaalahayga qaaliga, dad badan ayaga soo codsaday. dadka nabraha maarada u waayay. gabdho badan oo waxaa jiro nabro ka soo baxaan oo wax walba haday marsadaan aan ku fiicnaanin. insha Allah walaalahayga qaaliga gabdhahaas xal ayaan usoo wadaa. wax aan soo tijaabiyay oo la hubo ayaan rabaa video inaan usoo sameeyo insha Allah. kaas videogan ku xigaa ma idin dhahayo
إن شاء الله لكن وكنت لجرا إن إذن سمي فيديو جاس سيدان جانس ولا كحيل انتهي ولا ليه قالجة إن شاء الله قبلها اسمه جني صابته أو وجهه وامش وخرس وقف قروحي سلك فيريو رونا هانتي وجهه جهدون بركالي هاي واديباتوا وحو إلهي كان إنه قصبره صح لكن قبل ربو حاجة عشا وجهه إنه قرأ إن شاء الله ولا ليه قالي وما تنتين سامرو بي وحرنتين كومنتيين وإيدي رجلين شير قرية ولا ليه قالي قبلها كان لو ذاك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.